bismillaahi raxmaan raxiim asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu daawadayaal kusoo dhawaada wararka dhambaalka wararka qodobada warkeenna aada ku daawan doontaann waxaa kamid noqonaya maxaa ka jira in hubkii isaanadii ciidan ee dhowaan jabuuti ay keentay in loo daabulay aaga hore dagaalka a s c iyo somalilan halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa akhbaarta deg dega ee la helay gaadiidka tirada badan ee ka roqaansaday magaalada hargeysa maxayyahn labada ciidan ee khatarta badan ee laga cabsi qabo inay ku biiraan dagaalka lascaanood dhinacyada ay garab siinayaan iyo sidoo kale qorshahooda socda saraakiisha oo ka carooday laba hadal ayaan idiin soo gudbin doonaa madaxweyne muuse biixina wafdi ayuu u diray dalka masar si ay u muujiyaan qorshaha taageerada caalamiga ah ee ay u baahan tahay somalilan xili dagaalka lalascanooda u muuqda inuu sii daba dheeraanayo waxaa wararkii ugu dambeeyey idinkaga haynaa sidoo kale kulamada iyo wada tashiyada dhexmaraya hogaanka maamulada puntland jubbaland iyo sidoo kale dowladda deegaanka inta daawateeno qodobada wararkeena daawada kusoo dhowo wararkaasoo dhameystiran jimco wanaagsan muqaalka sheer garee lawadag saaxiibada liiknasar aanu ku bilownay waxaa soo baxaya warar tilmaamaya in xalay laga daabulay magaalada hargeysa hopki iyo sidoo kale saanadii ciidan ee dhowaan ay soo dirtay dowlada jabuuti kuwaasoo siyaabo kala duwan lagu soo gaarsiiyay magaalada hargeysa waxaa qaar kamida saanadaasi ay tahay mid ka timiy magaalada berbera isla markaana laga dejiyey markaba ma dooni weyn oo rasaas iyo saanaad kasoo daabushay dalka jabuuti islamarkaana soo raacday xebaha badda cas waxaa sidoo kale jira warar tilmaamaya ina uu jiro gurmad gudaha oo soomalilan dhexdeedaa lagana daabulay caasimadda waxaa la arkayay gaadiid tiro badan oo isdaba yaala islamarkaana daabulaya agabyada gurmadka deg degah ee loogu talagalay in loo adeegsado dagaalka laas canood xukuumadda somalilan saraakiil ka tirsan ooanu dhankooda la xihiinay waxay sheegeen in gaadiidka tirada badan ee xamuulka qaaday ee xala ruqaansaday ay ahaayeen kuwo sida agabyada cuntada daawada iyo sidoo kale raashinka ee ciidanka somalilan sarkaal saro oo ka tirsan taliska milatariga ayaa dhambaalka wararkaah u sheegay waxauuna yiri waxaanu xala dirnay gurmadkii caasimada ee ku aadan garabistaaga ciidanka qaranka waxaad ogtihiin in jamhuuriyaddu ay difaacayso dhulkeeda dagaal caalamiyana lagu soo qaaday sidaa daraadeed shacabkeena iyoa isabaabulay direen asaanad iyo sidoo kale agbyo kala duwan marka laga soo tago taas sarkaal isre oo ka tirsan ciidanka difaacee s c ayaa dhankiisa yiri soomalilanna xalay waxay soo daabushay gaadiid ay kusoo cabaysay guud ahaanba rasaastii iyo sidoo kale asaanadii ciidan ee laga dejiyey doonida weyn asbuucii hore sla markaana ku degtay magaalada berbera waxauu intaa kusii daray waxaa gurmadka qeyb ka ah lasoo diray rub iyo saanad ciidan oo ay kamid yihiin rasaasta taangig rasaasta hubiyaha iyo sidoo kale madaafiic kale oo ayagana laga keenay dalka jabuuti dhulkana laga soo geliyay qaarkoodna diyaarado hore loogu soo qaaday waxayna kusoo wajahan yihiin ayuu yihi difaaca hore ee ciidamada s c balse waxaanu la tacaali ka doonaa sidii hore ee caadiga ahayd naga guula ka gaari doona ayuu yiri sarkaalkaasi ka tirsanaa dhinaca c c siwalbaba haatee labada dhinac mudbo midka kale waxa uu ku eedeynaya in uu wato garab taageero oo caalami ah dhinaca somalilan waxay cc ku eedeyneysaa inay la safan yihiin oo dagaalka ay kula jiraan puntland dowlada deegaanka soomaalida iyo dowlada federaalk soomaaliya waxaase sidoo kale dhinaca somalilanna lagu eedeynaya inay rasaasta howbka iyo sidoo kale saanadda ciidan iyo madaafiicdaba ay kasoo daabuleyso dalka jabuuti waa askar badan oo kasoo jeeda beesha ciise ay kaga sugan yihiin difaaca hore inkastoo arimahaasi ay yihiin kuwo dhammaantood u baahan baaritaan madax bannaan oo aan labada dhinacba ahayn haddana waxaa jiray edeymaha issii taraya waxaase loogyahay in xalay gaadiidka ugu badnaa ee gurmad sida uu kasoo dhaqaaqay magaalada hargeysa isla markaana maanta uu kusii jeedo magaalada lascaanood waxaa sidoo kale maanta oo jimcaha laga cabsay qabaa inuu si weyn u qarxo dagaalka qhatarta badan ee laga cabsanayo islamarkaana u dhaxeeya labada ciidano ee isku horfadhiya deegaano aan sidaasi u kala fogeyn oo isku muuqda somalilan ayaa waxa ay horey usoo saartay fariin deg dega oo ku socotay xiisada laastacaanood islamarkaana si gaara u quseysa dhinacyada dowlada federaalka puntland iyo dowlada deegaanka soomaalida waxay taasi abuurtay arin khatar weyn waxaana soo ifbaxay ciidan halisa oo ka carooday hadalkaasi islamarkaana doonaya inay ku biiraan diriirta colaadeed ka jirta agalaascanood waa kuwan labadaasi ciidan ee halista badan mid ka mida waxa uu ka imaanaya dhinaca dowlada deegaanka halka midka kalena fadhiyadiisu ay yihiin deganada puntland waa ciidamada xoogga gaarka ah ee dowlada deegaanka soomaalida waxay ka caroodeen eedeymaha muddada bilaha dul saarnaa ee ku aadan inay ka qeybgaleen dagaalka iyagoo sheegay in hal askariyay xitaa uunan kaga sugnayn aaga s c iyo guud ahaan deegaanada kale ee dowlada deegaanku ay la wadaagto xuduud ahaan soomaaliya waxay sidoo kale sheegeen inay ka walwalsan yihiin hadaladaisi soo taray ee ku aadan iyagoo fadhiyadoodii iyo difaacyadooda kale ku jira in dusha loo saaro dagaal ka socda aaga gobolka sool taasoo saraakiishu ay ku tilmaameen inay ku qasbeyso kuna riixayso inay usoo jeestaan xagga dagaalka oo ay si toosa ugu biiraan waxay sheegeen in somalilan haddii ay sii wado eedeymaha ay u jeedinayso ciidamada xoogga gaarka a inay bixinayaan jawaab ku filan oo saameyn daran yeelan karta maadaama ciidankan ay yihiin kuwo tir ahaan iyo sidoo kale tababar ahaanba ka sareeya guud ahaan ciidamada ku sugan dhulka soomaaliya ha ahaadeen somalilan ama a ahaadeen gobollada koonfurta waxayna sidoo kale haystaan qalab dagaal oo dhameystiran dhinaca kale waxaa hanjabaada iyaguna diray islamarkaana walaac ka muujiyay eedeymaha loo jeedinayo ciidanka hay-ada ilaalada badda iyo beriga ee b s f ee b m b f kuwaasoo sheegay in ay bixinayaan tillaabo deg dega haddii ay somalilan ay sii wado eedeymaha ay u jeedineyso dhinaca puntland taliyo sare oo ka tirsan ciidamada b m b f ee ilaalada badda iyo beriga ayaa waxa uu sheegay in ay qaadayaan tillaabooyin ku filan waxaan dareemaynaa daandaansi iyo sidoo kale ah eweedho deelqafa oo ku socda ciidamadeena iyo sidoo kale dowladeena taasi waxay nagu qasbaysaa inaanu bixino jawaab ku filan magaceennuna uu meesha tago haddii taasi ay dhacdana waxaad ogaateen in xaaladu ayna sii ahaan dooneen sida ay tahay ciidamadana waa kuwo haysta tababar iyo khibrad sare waxaana haysanaa qalab dagaal oo ku filan ayuu yihi sarkaalkan taas oo ka dhigi karta dagaalku inuu weji kala yeesho maalmo ama saacadana uu guud ahaanba kusoo afjarmo amayeesho saameynyo kasaaro weyn siwalbaba haahaate arintan ayaa waxa kusoo dul istaagaysa kunasoo aadeysa xili dhinacyadu isku eedeynayaan mida midka kale inuu gacansaar iyo garabsaar ulaleey koox kale cdamada xooga gaarka ee dowlada deganka soomaalida y sidoo kale cidanka bm b f ee puntland ayaa waaa hadalada ay saraakiishoodu sheegeenayiiin kuwo ay ka xunyihiin isla markaana ay ku muujinayaan sida ay kaga damqadeen hadalka kasoo yeera dhinaca somalilan labadan ciidan ayaana waxa ay noqon karaan ciidan waxbadan ka bedelaa xaalada iyadoo ciidanka xooga gaarka ah ay si weyn ula socdaan xiligan dhaqdhaqaaqyada dhinaca somalilan waxaa sidoo kale dowlada deegaanka soomaalidu ay hakineysaa dhaqdhaqaaqyada xuduuda si looga hortago khatarta argagixiso iyo kooxo kale oo ka faa-iideysta islamarkaana gudaha puntland waa gudaha deegaanada dowlada deegaanka soomaalida u gudba ama dalka kale ee ethoobiya usii gudba dhinaca kalena wafdi balaaran oo uu diray madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi iyo garay dalka masar halkaasu ay doonayaan in ay kulamo kula yeeshaan mas-uuliyiinta jamhuuriyadda masar madaxweyne muuse biixi cabdi ayaa wafdigan diray oo hogaaminayo wasiirka wasaarada arimaha dibadda waxaana taageere caalami ah ay u dooneen una raadiyeen dhinaca jabuuti iyo sidoo kale dalka masar dowladda masar ayaa si gaara u garabtaagan xilligan somalilan kadib markii ay dareentay in dhaqdhaqiiqyada itoobiya ee baddacaas ay hoos u sii dhacayaan kadib khilaafka soo kala dhexgalay hogaanka sare ee somalilan iyo dowladda federaalk itoobiya kadib markii dowlada federaalku ay wax ka qaban weyday eedeymo iyo sidoo kale dhaliilo ay soo jeediyeen dhinaca somalilan kuna socda madaxweynaha dowladda deegaanka iyo ciidamadiis oo ay ku eedeeyaan inay ka qeyb yihiin dagaalka ka socda s c arintaas oo ethoobiya aynan ka jawaabin ayaa keentay xilligan in masar ay bixiso tillaabo deg dega iyo jawaab ku filan arintaasi waxaana ay cashuuntay wafdi ka socda dhinaca somalilan kuwaasoo si toosa ay isku garab fariisan doonaan madaxda dalka jabuuti iyo sidoo kale madaxda dalka masar iyagoo weliba si gaar ah layskaga xog wareysanayo sidii ay taageero deg dega u heli lahayd somalilan oo sheegtay inay ku jirto dagaal ahli ah oo caalami ah wafdigan ayaa waxaa qeybkaa saraakiil so, ka tirsan ciidamada qalabka sida kuwaasoo dowlada masar iyo sidoo kale taageerayaasheeda kalaba la wadaagaya xaalka dagaal sida uu yahay iyo sidoo <laughs> kale warbixinta la xiriirta xaalada xuduudda puntlan iyo somalilan qorshaha cusub ee furmay markaan ku aadan madax banaanyada s c ee ka qarxay degmada magaalada laascaanood iyo deegaanada ku hareereysanaya guud ahaan s c waxaana guddigaan ay keeni doonaan taageero dhinacyo kala duwan dhanka hubka caafimaadka dhaqaalaha ayaa kamid ah tiirarka sida gaarka loo higsanayo in taageeradooda la helo waana arimaha ugu muhiimsan ee xukuumada somalilan ay u aragto dagaalkaasi ay kusii wadi karto waxaa laga cabsi qabaa inuu qaato bilo dheeraada dagaalkani maadaama hubaruursigiisu uu qaatay muddo bil ah sidoo kalena waxaa muuqata in labada dhinac midna uusan usoo jeedin in xabad joojin la helo maadaama etoobiya oo dhexdhexaadin waday meesha laga saaray laguna eedeeyay in ay diriirta qeyb ka tahay maadaama dowladaha kale ee caalamka ee markaan u arkay inay cadowda etiobiya ay yihiin iyaguna ay gulufka ka bilaabeen dhinaca taageerada somalilan halka dalal kalena ay ku howlan yihiin inay ka faa-iideystaan diriirtaasi oqaalka shier garee la wadaag saaxiibada aragtidaadana noogu reeb soomaalida la isku jebiyeyna oo duce nabadgelyo